halkani oo xarunta tirinta codadka ee gobolka Togdheer dugsiga Sheikh Bashir waxa goor dhaweyd laga dhawaaqay natiijada hordhaca ee golaha deegaanka degmada Burco taasi oo ku dhawaaqay gudoomiyaha degmada Burco ee komishanka doorashooyinka Maxamed Axmed Xuseen Huruse waxaanu yiri saaka way bishu tahay 4 bishii 6aad 2012ka waxaan halkan ku soo gabagabeynay tirintii codadka doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada ee deegaanka kuwaasoo ahaa 390 goobood alxamdulillaah rabbil caalamiin ilaahay si nabadgelyo ugu soo dhameeyay sida sharcigu dhigayo xeerka doorashooyinka xeer number 91/2020 qodobkiisa 440aad waxa ku dhawaaqaya natiijada gudoomiyaha degmada degmada Burco sidaa daraaddeed halkan waxaan kula wadaagayaa sidii ay u kala heleen xisbiyadu natiijadii hordhac ahayd guud ahaan gobolka degmada waxaa ka codeeyay xisbiyadu waxay u kala heleen 82,000 iyo 494 waxaa helay cid oo u dhiganta 26,000 kulmiye wuxuu helay 33,413 oo u dhiganta 32% boqolkiiba wadani wuxuu helay 248,836 waxaanay u kala heleen wadani wuxuu helay 5 xildhibaan kulmiyana wuxuu helay 4 xildhibaan sidoo kale cidna wuxuu helay 4 xildhibaan musharaxiinta guuleystay ee soo baxay waxay kala yihiin musharaxa koowaad ee xisbiga ucid cabdirasaaq ibraahim cabdi wuxuu helay 5,097 musharaxa labaad ee xisbiga ucid wuxuu helay waxa weeye maxamuud axmed maxamed waxaanu helay 3,244 musharaxa saddexaad ee xisbiga ucid mukhtaar cabdi maxamuud wuxuu helay 3,398 musharaxa afraad ee xisbiga ucid farxaan cilmi caalin isagu wuxuu helay 2,574 waxaanu musharaxaas ku soo baxay faragshantii jajabkii codadkii laga dhiibtay degmada xildhibaanada xisbiga kulmiye ee soo baxay iyagu waxay kala yihiin axmed ducaale shire jaamac oo helay 3,705 khaalid xasan xaaji diiriye oo helay 3,602 aadan xuseen maxamed mire oo helay 3,205 axmed cabdi aadan cali darbaan oo helay 3,079 xisbiga wadani musharaxa koowaad waa muuse umal abees oo helay 6,258 waana musharaxa ugu codka badan leh degmada Burco waxaa ku xiga suldaan jaamac nuux cali oo helay 5,808 waxaa ku xiga maxamed xirsi axmed wacays oo helay 5,179 waxaa ku xiga cabdiqani cabdilaahi axmed oo helay 4,277 waxaa musharaxa ugu dambeeya waxa weeye mustafa maxamed muuse qasaali qasaal oo helay 4,029 guud ahaan 13 xildhibaan baa degmada u soo baxay maxamed mataan gabalax sahan tv goobta tirinta codadka ee dugsiga sheekh bashiir magaalada burco